waxaan rabaa inaad xasuusataan heshiiskaasi oo ay ku heshiiyeen dowladaha qabintaka ah, dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Waxaan u beddelnay sharci lagu aado doorasho dadban 2022-2023. Waxaa ku dhex jira qodob ilaalinaya in uusan dhicin firaaq dastuuriya uusan dhicin. Isweydiina marka firaaq dastuuriya muxuu yahay? Qodobka sidaan ayuu baarlamaanka u ansixiyey. Waa qodobka saddexaad oo sharciga doorashooyinka dadban aan ku ansixinay. Waa xilhaynta hay-adaha dastuuriga ee dowladda. Faqradda koowaad, si aysan u dhicin firaaq ku yimaada sharciyada jiritaanka hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka, baarlamaanka tobnaad oo awoodihiisa dastuuriga ah u dhammaystiran ayaa xilkiisa sii haynaya ilaa iyo maalinta la daariyo xildhibaanada loo soo doortay baarlamaanka cusub ee 11-aad ee Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 6-aad ee dastuurka federaalka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey sharciga lambar 27/6/2016. Fasiraad yar waxaan u baahannahay marka qodobka 6-aad qaab wax loogu beddelay inaan fahmno. Qortaalkan waxaa qoran baarlamaankii 9-aad si uu ilaaliyo vacuum inuusan dhicin ama firaaq dastuuriga uusan u dhicin, ayuu wax ka beddelay qodobka 6-aad ee muddada xilhaynta ee baarlamaanka. Baarlamaankii 9-aad waxaa la daariyey 8/8/2012. Xilkiisii wuxuu dhammaanayay 2016-8 taqriiban. Laakiin baarlamaankan tobnaad, baarlamaanka 9-aad ilaa wuxuu sii joogay December 27/2016 oo la dhaariyo baarlamaankan tobnaad. Sidaan ayuu qoranyahay marka qodobka 6-aad oo aan rabo xildhibaanada inay ku buraarugaan. Qodobka 6-aad, muddada xilhaynta. Faqradda 1-aad, muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Dastuurku wuxuu u qoran yahay doorasho guud oo waddanka xisbi lagu galo, markaa kadibna natiijada, yacni doorashada guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qabta, yacni doorasho qof iyo cod ah, markaa kadibna natiijadii lagu dhawaaqay ayuu ka hadlay. Kan waxaan u guurnay marka doorasho dadban idinkaan ansixiyey. Marka qodobkan u fiirsada, wuxuu leeyahay muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Wuu sheegay dastuurka muddada ay ka bilaabanayso. Wuxuu sheegay natiijada doorashada marka lagu dhawaaqay bilaabanaysa. Meeshay ku egtahay waa la ogyahay, waa 4 sano. Sida baarlamaanka 9-aad aan usoo tirinay, unbaa loo tirinayaa. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, haddii doorasho ay dhici weyso maxaa la sameynaa oo 4 sanana ay dhammaato? Waxaa la yidhi waxay ka bilaabanaysaa muddada xilhaynta baarlamaanka marka natiijada ay soo baxdo la sheego. Meeshii aan kasoo bilownay, mid 27-dii December aan kasoo bilowno, baarlamaanka federaalka, baarlamaanka 10-aad, xilhayntiisi waxay dhammaanaysaa 27-dii December ay dhammaanay. Haddii xilligaasi baarlamaanka 10-aad uu diyaar noqon waayo, baarlamaanka 11-aad sax, haddii baarlamaanka 11-aad xilligaasi diyaar noqon waayo, hay-adihii dastuuriga ah maxay sameynayaan marka? Qodobka 6-aad markaa fiirisaan sharciga, hadda aan meeshan ku kood garaynay oo xeer uu ku soo saaray madaxweynihii markaa jiray Xasan Sheekh, sida loo beddelay sidaanay ahayd, waxaa muddada xilhaynta golaha shacabka ku egyahay marka la dhiso golaha shacabka beddeli lahaa. Kan waa xeer madaxweyne ee sharcigii wax ka beddelka qodobka 6-aad
lagu sameeyay oo ku soo saaray madaxweynihii xilligaas xilka hayay. Wuxuu leeyahay markuu tixgeliyey baahida loo qabo inaysan dhicin maqnaansho hay-ad yacni siyaasadeed inta laga dhisayo tii bedeli lahayd. Baarlamaanka sagaalaad iyo madaxweynahooda oo madaxweynihii markaasi jiray waxay ilaaliyeen firaaq inuusan dhicin. Marka baarlamaankii sagaalaad ilaa wuxuu soo socday 27-da Diseembar ayuu soo gaaray iyadoon firaaq la gelin. Waxaa u malaynaysaa annaga qodobaanba ku sii darnay, waxaan nidhi awooddiisi ay u dhammaystiran tahay baarlamaanka. Taas micnaheedu waxaa waaye maanta miisaaniyadda markaa ansixisid maanta miisaaniyadda markaa ka doodaan iyo shuruucda kaleba waa sii wadi kartaan. Ilaan qodobkaas wuxuu u qoran yahay awooddiisi ay u dhammaystiran tahay. Sidaasi markay tahay shaqaa noo harsan dastuurka. Dubweegiisa dastuurka way soo socotay guddiga isku dhafka ee labada aqal ee baarlamaanka aad ay uga soo shaqeeyeen iyo dabcan hay-adihii kale oo dastuurkaasi u fududeynaysa ay ugu shaqeyn lahaayeen. Dastuurkaasi waxaa la rabaa isaga laftiisa baarlamaankii sagaalaad meeluu ku gebagabeeyey baarlamaankan waa inuu meel ku gebagabeeyaa. Waxaa ina sugaya qodobka 306 oo afti lagu aadi lahaa oo dastuurka afti lagu geyn lahaa. Aftidaasi haddaan dib loo dhigin ogaada waddanku wuxuu geli doonaa dastuur la'aan. Qodobkaas inaan ku baraarugsanaan aan rabnaa. Waxaan ballamiyey guddiga isku dhafka ah ee aqalka sare iyo golaha shacabka maalinta axadda guddiga joogtada ee baarlamaanka khaasatan golaha shacabka inaan la kulanno. Ajendaha aan ka hadlayna waxay noqonaysaa arrimaha dastuurka iyo sidii laga yeeli lahaa intaan baarlamaanka xilhayntiisii uusan dhammaan. Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, baarlamaanka 2 gole ayuu ka koobmaa, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka. Marka hore ilaah waxaan ka rajaynaynaa khilaafka dhexdooda ku jira inuu ka saaro. Waa muhiim labadan aqal inay wada jiraan, wada shaqeeyaan, shuruuc badanna uga xiran. Waa la socotaan guddiyo muhiima iyo shuruuc muhiima ayaan u gudbinay aqalka sare. Ayagana waxaan leenahay in wixii khilaaf oo dhexdooda yaalla ay xalliyaan shaqadoodii. Waa ogahay shaqadoodii way ballansan yihiin, dib ay u qabsan doonaan. Laakiin waxaan u baaqaynaa inay maadaama ay wax ka ansixiyeen qodobkan hadda aan akhrinay oo ah in aan marna baarlamaanka uusan kala tegin wixii shaqo ah meeshoodii ka wataan. Marka xildhibaanada sharafta leh waddanka marna annaga diyaar uma nihin firaaq inuu ka dhaco oo dastuuri ah. Waajibkaasina waa waajibka idan saaran oo inaad gudataan loo baahan yahay. Waxaan u jeedinaynaa xildhibaanada maqan waajibaa saaran ilaa baarlamaankii 11-aad halkan uu kusoo xaadiro la dhaariyo oo la yidhaahdo baarlamaankii 11-aad waa la dhaariyey mas-uuliyada idan saaran oo weliba qodobkaas aad ku darteen oo ah xilhayntiisii yacni waxaa ku darteen awoodihiisii dastuuriga u dhammaystiriyeen. Marka awooddaasi dastuurka uu ku siiyey oo ah sharci dejinta iyo korjoogteynta xukuumadda weli waad haysataan. Runtii aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa ajendaha annaga. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeega casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta.